كلهم بلادنا يمجالها هرجيسيس كوي مادين كنا عصتده هرب لياش كوتشيرور كنا فقه أي واحد سوي نقصور جستين هجان عصبولو سميور كاسو حنا كتل مامن إنه يهاي مش شرعي درا يجو حل دبانا كتر سنقول حد دكان كمجالها هرجيسنا يينا بابلو ينارين تاسي مرنا بانا وجران دونين أنت وسعودي كلهم كاسين وحلاقة شذي هذا لك الدوان حبلي كل الدوان أيك هذا هالكاسيات المامي تلفيشن كيستار وسكوت ديارين تلينو وحكة ويديو حبناها كل الدوان لو سو شذي هذا يمهني أيان مرنا بوسورة جلين صدق حلبان هالكنا كعبنا وحكة ميضة حلبان كهرمها بلشده ببارك عبد الملوب اسمع وحر يقدميها أرمها بلشده خضر سيدا أوجي هاي دم اللارن أنا فقه أهل بلياش وحي لمتها شركة بحر كتشر السومالي لان يا إسكاشتوينك وهايات شرعية شرعي بي يقول لان وحق أي وحكو الدورتا وحنا كبير دان كتو جيها وحان لوشيقنا هاي ده أمنيقا وحان لوشيقنا قدو ميها محكمة دسراء هذا الحاج علي وحان لوشيقنا شعب كتشمريد السومالي لان وحان لوشيقنا شعب كتشمريد السومالي وحان لوشيقنا أحساب تقرنك إن شرعي هاي دان لغو تنطي oo inamada yar yar ay shaqaalaya shaahay hilibkooda ka shaqeynayay saddexdaas labada xildhibaan iyo agaasimahaas ay gaxaysteen oo ay caruurtii intee meel ku uriyeen aadan hoolkaas aan ku qabana sharciiga ma yagaale hay'adani sharci bay leedahay sharcigoodi waa lagu tuntay sharci baan u leenahay sanaga ayagu waarmu uu dhamaado muddadeedu way dhamaatay hadda maata laakiin kuma dagsanin hilib la sharci ah oo hilib la dhamaantay oo halka taagan baad doorinaa oo laakiin inta waraaq kaar loogu sameeyay qallo hoostood war masaajid qaar loogu tagay oo loogu geeyay kaararka diintaas aan ka noqolaa anagu ma nan diiday inaan wareejino ma diidayno ina waqtigaaga dhamaaday ma diidayno laakiin sharci burburin ma yeelo nooskaasana faqir kama yeelayno waxa weyn anagu muddo ay hadda dhamaatay daa shaqadeedii hirku ma dhamaan baan laga madax banaa waxa weey arintayada in nolo daayo oo sharciyeega lagu kala reebo hadaanu buuqno oo madax iyo mitkale yelin weyno sharciyeega dawladdu han lagu hoggaamiso oo han lagu kala saarto afar daa xubnood waxa ay xubeyeen masiirkii iyo nidaamkii iyo sharciga iskaashatada hilibka ee nafaqo oo ay ka dhigeen wax aan jirin waxa ay noqdeen dilaaliin dadka shacabiga ee hilibka ganacsada iyo Soomaaliland madaxdeedii iyo sharcigeedii iyo dastuurkeedii u kala shaqeysa sharcigeedii way baabiyeen sharcigii Soomaalilandna way baabiyeen marka sharcigeeda shacabiga ay baabiyeen ka Soomaaliland shaqeyn maayo waxaanu leenahay ayada garsoorka waxaanu leenahay maayarka caasimada Hargeysa waxaanu leenahay maayarka Xuleega waxaanu leenahay xogayaa Furinta waxaanu sheegnaa wasiirka arrimaha gudaha waxaanu sheegnaa barasaabka waxaanu sheegnaa guddoomiyaha maxkamadda sare dhammaan hay'adaha sharciga إن laga qabto xubnaha fargelinta lagu sameeyay dawladda waxa ay isku dhufashay wada ee doonaya meesha aan ka wada ganacsanaynaa inaan midiyay su qaadano inaanu istilo waxaan dawladda ka codsanaynaa inay gacan ma bira ay naga qabato ina Cabdimalow iyo labada kale ee xildhibaan inaan laga qabto ninka Ismaan Waxar leeyda isla dhacayaga ayuu meesha u fadhiyaa waxaan doonaynaa maxkamadda waxaan ka doonaynaa maxkamadda sare inay naga qabato ninka in hay'aduhu ay u dhadheeraadaan in howlka dawladda hoose tiri waan ugu qabanna oo iyada waxan wadatay halkaan anagu ka marti qaadi lahayn dhammaan marti sharafta ka soo qayb gelisa waxaanu baaq dheer u diraynaa laamaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha guddoomiyaha maxkamadda sare jananka biliiska wixii dhibaatee halkaa ka yimaada dad baa farangelin lagu haya wixii dhibaatee halkaa ka yimaada isku dhaca waxa uu sababa cidii mas'uuliyadda leh ee Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.